waxaa maanta tababar loogu soo xulay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sidii ee Soomaaliya dugsiga tababarka ee General Gordon ee magaalada Muqdisho. Cutubyadani oo aada loo qalabeeyey waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Taahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Ciidamadani oo maanta soo xulay tababarka, waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u sheego inuu ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay, uuna u ahaa inuu guto waajibaadkii loo igmaday. Waxaa jira goobo fara badan oo dalka ka mid ah oo saacaddan idinla hadlayo uu dagaal ka jiro, oo mataqaana ay ka dagaalamayaan ciidanka uu ka dagaalamayaan. Mar kasta askariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu hor umadan. Meelo fara badan waxaa kasoo baxay ciidan badan oo tababarka u dhammaaday. Waxaa kasoo baxay gobol kasta ama sector kasta waxa u diyaar garoobay ciidamadii mataqaana waa soo baxeen, waa la qalabeeyey, waa la hubeeyey, waxay diyaar u yihiin marka inay daafacaan dadkooda. Sabab ummadda Soomaaliyeed aada adigoon kala soocin aad u laysay, anugu ma garanayo qof justification inuu helayo, mid diiniya iyo mid caqli iyo mid siyaasadeed midna u heli mayso. Ayagana waxaan leeyahay ka waantooba, muddadaas khaldan aad ku socotaan ka waantooba. Haddaad diidaan inaad ka waantooba, aada ka waantooba weydaan oo dee aad iska dayin weydaan. Waxaa qasab ku ah ciidanka xoog dal Soomaaliyeed inuu idinla dagaalamo sidii horeba idinkula dagaalamayay oo laydinka celiyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ad ku haysaan. Dhibaatada aad ku haysaan in laydinka celiyo, laydin tuso marka tabartiina intay la-eg tahay, marka idinkaa doortay inaad ku dhimataan dagaal xaqdarro ah oo marnaba aadan ku guulaysanayn aakhiri adduun midnaba. Waxaan rabaa inaan guwaabiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon saas ku guwaabiyo, iyagoo tusaaya geesinimadii, sharaftii iyo qiimihii lagu yaqiinay muujiya, una huraya naftooda, isla markaasna u turhaya shacabiga Soomaaliyeed. Maxamed Aadan Seed, SAB TV, magaalada Muqdisho.